marka maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah taala sareynta sharciga arrimo ku aadan waa badan yihiin marka sareynta sharciga arrimaha ku aadan waliba qodob ka mid ah oo qaab dhismeedka ku saabsan ayaan aad uga hadli doonaa degmooyin iyo gobollo iyo qabaleeyo ayaa la sameeyay marka kuwa ayaga ay qaabkay u dhisan yihiin ma yihiin kuwa horumarkeena ma yihiin kuwa sharci ku dhismay kuwa nidaam loo raacay qaab cilmiyeysan kuwa lagu dhisay ma yihiin taas oo la xiriirta sareynta sharciga iyo la xiriirta arintayada marka arintaas baan ayaan ka hadli doonaa insha Allah taala waxa daraasad baan marka ka sameeyay arintayada daraasadaas waxay muujinaysaa waxa sameysmay gobollo degmooyin iyo qabaleeyo ayadoo aan loo marin nidaam cilmiyeysan aan loo marin oo shuruudo waafi ah ku dhisan degmooyinka qaar baa waxay dhaleen 2 ilaa 4 degmo ay mid walba noqotay halka degmooyin kale oo dhinaca shacabka iyo dhinaca dhulka baaxadiisa iyo dhinaca dakhligaba aan ayaga ka yareen ay ama hal degmo ku darmatay ama waxba ay ku darmin oo wali macnaha ma dhaleyshiin marka arinta ayada maxay ku timid taas ayaan martii aan falanqeyn doonaa marka maqaalkan asal ahaantiisa macnaha wuxuu ku aadan yahay loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed siyaasiyiinta waxgaradka martay aqoon-yahanka dadkaas oo ayaa loogu talagalay marka anigu walba ra'yigiisu wuu ka dhiiban karaa ra'yiga aniga aan soo jeedin mid ka duwanna waa la soo jeedin karaa oo marka hadii aan isku qancino marka tusaale ahaan waxaan degmooyin baan marka isbarbar dhigaynaa marka degmada tusaale ahaan haddaan soo qaadana degmada Qabri Dahar baaxadeeda waa 13,646 square kilometer waa Qabri Dahar sidii marka hore ay ahayd wayaan intaan la kala googooynin oo degmooyin badan ayaan laga dhigin ka hor 13,646 square kilometer bay ahayd shacabkeedana waa 176,494 waa iyadoo laga eegay tirkoobkii 2017 tirkoobka ma ahan projectionki macnaha populationka marka shacabkeeda waa 176,494 xagga dakhliga markaan ka eegna 2010 Ethiopian calendar 4 milyan ayay soo xareysay Qabri Dahar marka imisa degma ku darsantay marka degmada Qabri Dahar ee hore waxa ku darsantay 4 degma ayadii ma ahan 4 kale ayaa ku darsantay oo Bodley hadaan khaldaneen iyo Gogol Kudunbuur iyo Lasdan Khayre Lasdar Kayle ceel ogaadeen 4 degma ayaa ku soo biirtay ayadana wali macna way sii jirtaa marka 5 degma ay noqotay ka dhigan tahay wali inta waxa uu sii dheeday Qabri Daharti hore waxa hadana ka go'ay maamul magaaladii oo ismaamul noqotay ayadana waaya marka waxa la doodaysa degmada Shilaabo oo daris yihiin degmada Shilaabo oo Qabri Dahar ay daris yihiin ayaa la doodaysa oo marka Shilaabo baaxadeedu waa 12,654 Qabri Daharna 13,000 bay ahayd way isku dhow yihiin waa isku mid xagga shacabka Shilaabo iyada waa 74,000 oo marka kala bar Qabri Dahar macnaha bar bay ka yartahay laakiin dhanka dakhliga 8 milyan bay soo xareysay 2010 Shilaabo oo marka Qabri Dahar 2 jeer bay ku soo laba jibaarmaysaa marka dooda ay leedahay la timid Shilaabo marka waxay leedahay Qabri Dahar dhulku waan isku dhownahay waana ka dakhli badnahay xagga shacabkana adiga barka baan ahay maxaa 4 degma ama 2 degma ama 3 degma maxaa ii diiday aniga maxaa ii diiday ayay ku doodaysaa marka dood sida camal leh marka waxa hadana dood kale oo noocaas camal keentay oo Qabri Dahar kula doodaysa degmada la yiraahdo Fiiltu degmada Fiiltu baaxadeeda waa 18,000 oo square kilometer
qabridaharna waxay ahayd 13 Soomaa marka fiilta ayaa ka weyn xagga dhulka xagga shacabka fiiltu waa 168,000 square kilometer marka qabridaharna 170 bay ahayd waa isku mid xagga dakhliga 18 milyan ayay fiilta soo xareysay 2010 Ethiopian calendar marka ilaa 5 jeer ayay ka dakhli badan tahay qabridahar xagga dhulkana way ka weyn tahay xagga shacabkana isku mid bay yihiin fiilta marka waxay leedahay aniga hal degmo oo kaliya ayaa igu darsamay qabridahar adigana maamul magaalana waad noqotay 4 degmana way kugu darsameen marka waa maxay shuruudda adiga 4 degmo iyo magaalo ka dhigay aniga iyo ka dakhli badan oo kaana shacab yareen isla markaana baaxadana ka weyn maxaa intaan igu soo reebay ay leedahay marka doodaas mid la mid waxa kale oo dood noocaas qaba degmooyinkan hoos ku soo jeegi doono macnaha xabad soo dhigaya waan is wada raacinaya iyaga marka degmooyinka kale dooda sare mid la mid qabridahar u soo jeediyay waxa kamid Hargeyla oo waxa kamid Jarrati oo waxa kamid Guradaamoole waxa kamid Baarey waxa kamid Cadaadle waxa kamid Wardheer Galaadi Booq Afdam Mooyaale Gaashaamo degmooyinkaas ayaa ayagana macnaha dooda ayadeed mid la mid ayaa u qaba qabridahar ayadoo xabad aan u soo dhigin degmooyin kale degmooyin ay hogaaminayaan Awbarre iyo Jigjiga iyo Mooyaale iyo Qabri Bayax oo shacabkooda aad u badan yahay Awbarre waa 438,000 ayay kaligeed tahay Jigjigana waa 364,000 Mooyaale waa 326,000 Qabri Bayax waa 214,000 marka ayagu waxay leeyihiin war arintu waa shacab ayaa gundig u ah wax walba maxaa annaga macnaha yani aan u badan weyne sida macnaha qabridahar u badatay okay degmooyin kale ayaa iyagana macnaha waxay ku doodayaan xagga maaragtay dakhliga degmada Shiniile ayaa kamid degmada Doolow Ado ayaa kamid oo ayagu waxay leeyihiin war dakhliga dhan ee lagu socdo annaga ayaa keenay macnaha Shiniile oo kalaata 53 milyan ayay soo xareysay 2010 halka degmooyinka qaarna ay 2 milyan soo xareeyeen degmada Doolow Ado macnaha degmada sidii hore markii Doolow Adoodii hore la eega 67 milyan ayay soo xareysay 2010 marka waxay leeyihiin ayaga annaga ayaa dakhliga ugu badan soo xareeyna mana dhul iyo shacab yeerine maxaa hal degma naga dhigay doodaasna iyadana halkaas ay ka jirtaa si la mid degmada Awaare sida camal ayaa dood loogu soo jeediyay iyadana waxa kale oo markaa dood kale ayaa halkan ka jirta tusaale ahaan degmada Dhuxun waxa weeye baaxadeeda waa 3,979 square kilometer weeyaan adiga waxaad dhihi kartaa 4,000 oo square kilometer ayaa dhihi kartaa halkii aan mar dhaweyd fiiltana aan ku soo arkayna 18,000 square kilometer tan waa 4,000 weeyaan shacabkeedana waa 32,000 dakhliga ay soo xareysay 2010 5 milyan ayuu ahaa laba degmo ayaa ku biirtayoo horo shagax iyo cayuun ayaa ku soo biirtay marka dhammaan degmooyinka 50 degmo ayaa la doodiyay oo waxay leeyihiin degmooyinka hore ee dawlad deegaanka Soomaalida ugu jiri jiray dhammaantood waxay ku doodayaan shuruudaha ay dhuxun 3 degmo ku noqotay in ay iyaga mid waliba 6 degmo ilaa 10 degmo ka dhigayso shuruudaas haday dhuxun 3 degmo noqotay degmooyinka kale oo dhan 50 degmo tan ugu yar 6 bay noqonaysaa qaarkood ilaa 10 degmo ayay noqon karaan bay ku doodiyaan marka arrimahaas ayaa macnaha ay loo baahan yahay in qaab sharci loo wajaha hadii kale
haddaan qaabkaas sharciga loo wajihin yani soomaalinimona ma imaadaysa, cadaaladna ma imaadaysa, ammaan iyo deganaansho midna ma imaan doonaan ayaan aniga aaminsanahay. dhinaca kale tusaale kale yar haddaan soo dhiga, waxaan eegi doonaa oon isbarbar dhigi doonaa tobanka degme ee kililka shanaad ugu dhulka yar markii la isku geeyo dhulka ay ku fadhiyaan, iyo tobanka degme ugu dhulka ballaaran ayagana markii la isku geeyo dhulka ay ku fadhiyaan. tobanka ugu dhulka yar ay ka mid tahay Gursum, Tuliguleed, Yoocaale, Araarso, Birqod, Daratoole, Feerfeer, Beercaano, Ceelweyne, Raaso. tobankaasaa ugu yar ugu xagga dhulka baaxadiisa. marka imisay ku fadhiyaan 17,256 square kilometer ay ku fadhiyaan tobankooda markii la isku daro. tobanka ugu dhulka ballaaranna waxaa ka mid Afdam, mid actually tan ugu weyn macnaha dhulka weyn dowlad deegaanka Soomaalida xagga degmooyinka waa Booq oo 13,861 ayay ku fadhidaa. Wardheer ayaa ku xigta iyadana oo 13,114 ayay ku fadhidaa. laakiin tobankan marka waxay kala yihiin Afdam, Hargeysa, Gaashaamo, Booq, Wardheer, Filtu, Shilaabo, Galaadi, Guradhaamoolo, Hargeysa. tobanka degma waxay ku fadhiyaan 118,000 oo square kilometer ay ku fadhiyaan ayaga, halka ay tobanka horena ku fadhiyeen 17,000 oo square kilometer ay ku fadhiyeen tobanka hore. marka tobankaas markii la isku geeyo waa 17. Booq kaligeed ayaaba 14,000 oo square kilometer ku dhow 14,000. marka halka degma ay leeyihiin tobankooda. marka waxaan maxaa lagu saleeyay in dib lu soo eega loo baahan. taa waa dhinaca kale haddaan isbarbar dhigno tusaale ahaan tobanka degma ee ugu shacabka yar iyo tobanka degme ee ugu shacabka badan dowlad deegaanka Soomaalida. tobanka ugu shacabka badan waxaa ka mid waxay kala yihiin Qabri Bayax, Jigjiga, saa uma kala horeeyaan actually, laakiin Qabri Bayax, Jigjiga, aw Barre, Dhagax Buur, Gunugado, Godey, Doolow Addo, Filtu, Mooyaale, Fiiq. tobankaas ayaa ugu shacab badan markii la eego tirakoobka Itoobiya ay samaysay wax laga hadlay. wax aan isku soo qorqortay ma. marka tobankoogaas markii la isku geeyo waa 2,300,000 ay ku dhow yihiin. 2,300,000 oo qof ayaa ku nool. waliba waa projectionkii 2017 weeyaan. tobanka ayaga marka ugu shacabka yarna waxa weeyaan Gursum, Feerfeer, Dhanaan, Guradhaamoolo, Qarsaduula, Dhuxun, Sagag, Mayu, Sallaxaad, Lagahidda. tobankoodaas waa 343,000 oo shacab ayaa ku nool, halkii tobankii horena ay ku noolaayeen 2.3 milyan. 2,300,000 ayaa ku nool. haddaba marka muxuu degmooyinku way kala weynaan karaan waana kala yaraan karaan. xagga xildhibaanada waa sidee? tobankii waaweyneed oo ugu shacabka badneed 49 xildhibaan ayaa ka soo gasha. hadda tobankii ugu yaraana waxaa ka soo gasha tobankii yaryaraa markii la isku geeyo 30 xildhibaan ka soo gasha. laakiin xisaab ahaan markii lagu dhufto marka haddii tobankan yaryar oo 343,000 oo shacab ay ku nool yihiin 30 xildhibaan haday ka soo baxday tobankii ay 2.3 milyan ku noolaayeen imisa ka soo baxaysa xisaab ahaan markaad isku dhufato waxa ka soo baxaysa 198 xildhibaan inay ka soo baxaan ayay xaq u yeelanayaan tobanka shacabka badan leh. marka sidaas macnaha marka cadaaladna ma xaqna mana socon karta. marka waxyaabahaas in maaragtay wax laga qabto ayay u baahan yihiin. waayahay marka